horta shacabka Ukraine really waan la xusanaynaa dhibaataan soo gaaraysa oo victim-ka u tahay awoodaha soo kala horjeeda wararka ugu dambeeya sida lala socdaba haddadan waxay qabsadeen waxay ka soo galeen raashka haddadan aan wada hadeen waxay soo galeen dhinaca waqooyi way ka soo galeen koonfur way ka soo galeen xagga barin way ka soo galeen nusaac ka hor Yurub waxay cadeysay in qamadigi uu kor u kacay waxba lama adwa saaka dagaal waqti dheer okay waxaadna aragtaa in dagaalkan meel looga noqdo aysan jirin waxa kale oo la arkaa reer galbeedku inay badan waxay af yihiin oo marka dambe uga baxaan tusaale labaad Syria wadogeed oo waan garab istaageynaa kuwii la doortay iyo xilay way uga baxeen waxa laga baqayaa hadda inay Ukraine noqoto maadaama haddaba adigu aad sheegaysay saana sugan tahay waa laga cararayaa kayf waa laga cararayaa imika waa laga qaxayaa inay new Syria ay noqon doonto haddii aysan reer galbeedku ka noqonin agajugleenti iyo haddadan oo la sugayo shirka afku dhufatay Yurub hadda la sugayo inuu hadda cunaqabateenta iyo taasoo ruushku ay dagaal tabcan u aqoonsan doonaan aysan ku ekeen doonin weliba baashi halkan waxa weeyaan waxa arintan waxay dhalinaysaa oo haddaba la filayaa dalal badan baa waxay doonayeen awood cusub oo soo baxda sidii dagaalkii koowaad lagu kala adkaaday dagaalkii labaad lagu kala adkaaday Mareykanka xogaa waxa jirta balance la'aan marka mar hadduu raashka go'aan qaaday dalal badan baa Iran iyo China iyo cadam al-inxiyaaz iyo dalal badan oo Afrika ka soo jeeday reer galbeedka ayaa waxay hadda laga yaabaa inay eegaan xageed ku biirtaa marka caalamka oo dhan baa isbedelay maxaa marka salka uu ku hayaa dhihi karaa oo soo dadajiyay in Ruushka uu dagaal noocan oo kale oo aad u culus oo ku qaado wadanka ay dariska yihiin ee Ukraine reer galbeedka ay inkastoo maslaxad ahaan Afrikaan hadaan nahay annaga ay baasaboorana siiyaan sharciyana siiyaan oo dadka nagu ay dhex joogaan marka loo eego bariga siyaasadooda arrimaha dibadda Cold War wixii ka dambeysay waxay ku saleysan faragelin oo yani aan baraxlaana Israa'iil bay garab tageen oo dulminaysa Falastiin waxay garab istaageen Sisi oo madaxweyne dimuqraadi ku imaaday okay waxay farageliyeen dalal aysan u heenin information oo burburiyeen kadibna ay Sooria yiraahdeen Iraq waxay hubay haystaba yiraahdeen bacdigeedna madaxweynaha Sooria yiri Libya sidoo kale madaxweynaha yiri Obama yiri Sooria caalamku wuxuu arkaa marka double face ka reer galbeedka siyaasadoodii inay isu bedeshay gumeysi marka waxa la sugayay ilaa hadda waxa la sugayay inay dhalato awoodii Warso inay soo noqoto waxa dhaliyay marka sababtu waxa dhaliyay expansion xadaaf isbaahin reer raashka horta aad u jabay oo gobollo waaweyn ay ka go'een Azerbaijan Tajikistan waadu dhaqaalihiisa Putin laftiisa xal uu sheegay dhaqaalihiisa lumay iyo reer galbeedka isdoor biday amaad sii socon karteen marka amniga national security-ga raashka ayaa khatar la geliyay waxa la soo gaaray xadkiisii ayaa loo yimaaday waxa laga ciyaarayay Ruushka inta laga dhax furtay si ayaa waxa laga ciyaarayay garoonkiisii marka Putin wuu isdhisay dhaqaale ahaan wuu isdhisay military ahaan wuu isdhisay so now is the right time marka sababta keenta marka waa laga dabageeyay leedahay oo meelo badan oo ka go'ay marka si laciifay warkay cunaqabteen isagoo ka baxay ciidamadiisu way ka baxeen marka raashku wax fiican buu sameeyay way ka baxeen ciidamadiisu 100,000 buu keenay ka baxay isagoo ka baxay waxaan diyaar u nahay mar dagaal mar rabna isagoo dhahaya ayaa waxa lagu soo celiyay cunaqabteen iyo cagajugleen xadaafa cagajugleentaas oo undermine يعني كوه عيب كوه قبكة ما دام سوبر باور كمديه دولة مجلس الأمر كمده وحي كوه خطر يا ناتا أو باش يوكرين وناتا إنه يكون بيرتل الدنيا وحاسو دم بوديدنا مركو حاسة سودة الدجيل ما دام واحد هذا ودافسنا أو يوكرين أما أمريكا كي الناتو والإسدافسنا يروشكا محا كينا إن عن هذا الروشكا وجدبو ما واحد ليه كرا أودي سعيدا أيو كنت جابينا يا يوكرين سيداس أيو وير ما ليه كرا dhinaca markii laga eego dhinaca dhaqaalaha markii laga eego waxa weeyaan dagaalku markuu dhaco dalalka waaweyn waxay ku soo bandhigaan hubkooda annaga waxaan la tusay dawladaha waaweyn waxa dan u ah in warshadaha in la gato waxa warshadaha hubka in la gato Sooria diyaaradaha iyo gantaalada in la gato waa inuu dagaal dhaca la arkaa hadda dagaalkii khaliijka
maraykanka waxa ka laga gatay aad dhaqaale fiican buu ka helay Syria wuxuu gaday ilaa 500 oo bilyan 0.5 bilyan buu geliyay dagaalkii 500 oo bilyan ayaa laga gatay marka tan lafteedu waa expectation bay u tahay inuu isdifaaco gantaaladu ku tuuray oo Kiev wada ayada dhan ayana gilgilay waxay siinaysaa inay dalal badan ka dalbadaan hubka waa la soo bandhigayaa noocu yaa la soo bandhigayaa wuxuuna tusayaa awoodiisa laakiin sida uu Putin yiri maanta way ka duwantu yiri siyaasad iyo istiraatiijiyad wax alternative oo kala on sugna aan haysan ma jirto waxaana la galeynaa kuma ekaanayso Ukraine wuxuu jeedaa marka ujeedka ugu weyn oo marka hadda Ruushka u weeraray Ukraine maxay tahay ma inuu gabi ahaan wadanka uu burburiyaa ama uu qabsadaa mise inuu meel kale uga sii gudbo maxay tahay marka inuu tuso awoodiisa in aan la gelin karin national security-ga Ukraine khatar caalamku waxa yaala dalka markii amnigiisa khatar la geliyo dalku wuxuu xaq u leeyahay inuu dagaalamo sida Mareykankuba khalad ha ahaado information isticmaalay laakiin markuu dhahayay ana national security-ga waxaan ka difaacayaa dibadda saxbeed Soomaaliya hadda arrimeeda gudaha haday ku xidhan tahay Kenya waxay xaq u leedahay inay farageliso marka amnigiisa gudaha ayaa wuxuu ku xidhan yahay inuu Ukraine ka hortago dhaqdhaqaaqa ay wado oo aad u dheereysay marka istiraatiiji ahaan military ahaan dhaqaale ahaan ayaa wuxuu khatar u gali lahaa Ruushku haduusan tilaabadan qaadin haduusan marka uusan yani dagaalka kama wado inuusan haduusan diidayeen suuq ka bixi lahaa marka hadda يعني حق بقولها إنه دينه لكن دجال كجستيفيكيشن وما سمعنا هذا يوكرين ولا ويرري عندما الروس كان أود بدن اللي وقتها هاي روس كمدو السوفيتي ومركز السنة وهو جامين هاي وودن قوة له وودن لانك هوبك عندما أدو ودسن ودن كان ير يوكرين أود أنت اللي وليه هاي روس سجع على كرا أنت اللي أكتها أود ديس يوكرين أرثا وحياة بدن باتشتو يوكرين طلع حاجة نقالة وهستا ورجال بيت كأد فنجلي ويوجين إن روسو قاضي وان هبان إن دجال قلي دونين لأنه أي جاي ودرنتاي راش وحو جبرنا يملهن هدي دجال ضعي ودرنتاي كاس هوب كوهستا هوب كمريكان كوجع عشرين سنة قال المدير يا مهني مش ضم طوان كرا ما كان رجال بيت كانت معهم دجال ومعها ديار ومعها لكن وحي آدم مالجليين مالكن وخطر وحي آدم مالجليين ودجال كسيودي كران هدي مجالوي كيكبحان سجب هديس وحي كسيودي كران دجال كفول مودي كران سجب هديس وحي كودي كران بدن نا يوكرين عيدا كذا لكن لا بقول أو كن عيدا بهستا من ليدتو لا بقول أو كن عيدا وديارة أي هستا ماشي راشك وكله يزداد بقول أو كن عيدا مركب راشك لما في رئيس يزداد بقول أو كن عيدا لما أيجيو كن كعيدا أو راشك أي ضل كفلان قلب كهستان يهوب كهستان يكفر كذا كذا هليان مركب لنا عاس ميليتري سنة ده ميليتري أولين أول بابا ومو بعدين كرت مركب يوكرين because أيضا موسكو جوجا أيها الكاس لقد دقائق كراه لكن لو ما تشيد الروك إلا الدنيا وحي يرادين كلية ملها ميليتريا ملها إيربوردا ملها حرمها الدولة ده أيها نويرنا من أمالنا أنت أيضا كان الروش كلام يقال هذا الكاس رونتا لأن الشعب كوادوا وحمرك ماله ضيال كسمي سيد سوا حويان ونحرس حية هاي ضالك كلا ضيالك اللي هذا حق ضيالك هذا مريكان كان كستون كسور جنو ما بيكسد شعبك لكن رجيم تنجي بوسمية دولة دا إنه بدله تيدم بولا شقيه لكن روش كوحو يقانا واحد justification international community amnesty هذا هالدان ما يله سوري وادركت والو باباي لكن مريكا مركي لغو هريمادا شعب كيسا قيلنا waa shacab dimuqraadi oo sanadka qeylay marka waxa weeyaan khatar weyn waxa u banaa Ukraine kaliya wax weyn ay duur galaan oo jabhadayaan haday jabhadayaan ruushka ay waxay gelin karaan khatar رئيس كساسي كبر كران لأن هدد ما اللي جوسه هجادات هستو جنتال بالوجود ليها لكن ما كانت جبهة هستو وحير بين destabilization راش كوسمان كران. طبعا بروفيسور أنت أصلا دجالك بالله بني وحاول جرتي ولاعب بدن يعقد جبلين بدن الروسكا يوكرين ولا حيسي دلال مراكن كي كم ديهين وحي أد وعقد جبلين يان ويدها ين روسكا مو وير كرو أود مالها إنه يوكرين وير هدول تلعب قادنا عننا هالبلد كدان هاي يو ناتو لما نحن قادنا تلعبان قادنا hadda Ukraine waa la weeraray Mareykanka muxuu uga aamusan yahay maxaa diiday in talaabo uu qaado oo ilaa hadda Ukraine loo yahay in gobolo badan hadda laga soo qabsaday oo airportda la duqeynayo oo magaalada Kiev ay naftirkeeda qatar ku sugan tahay oo qax fara badan oo ka socdo maxaa hortaagan Mareykanka cagjuleyntii uu leeyahay Mareykanka horta shacban aad saaxiib u naweeyaan dad badan loo degan yahay dad badan laakiin waa xagga siyaasadda arrimaha dibadda waa fashil been bay ku dhisantay iyo propaganda
Ethiopia da markii dagaalku ay TPLF halka joogtay waxay dadku fahmayaan wuxuu yiri hadii ay sab ku socdaan ciidamada Mareykanka ayaa waxa la keenay Djibouti wayna faragelin doonaan markay arkeen Abaye inuu iska celiyay wixii dhan waa dib u noqotay waan hubaa shacabka Soomaaliyeed oo sheegaya Mareykanku ma faragelin karo kuma dhaco inuu tilaabo ka qaado Rush laakiin waxay siin karaan caawimaad military aid waxa la yiraahdaa jirta diblomaasiyadda caawimaad military qalab casriyaysan inay siiyaan oo weeqa waa laga yaabaa laakiin inay galaan wuxuu toos u weerarayaa ruushkuna wax uu yani fiirsanaya ma jirto qabadigii baa ka go'ayo iskuma filan dhulkiisu waa dhul barafa marka waa been waxba uma sameyn karo waxayna dan u tahay inuu hadda weeraro inuu soo galo Ruushka ay dan u tahay لأن هذا واحد فرصة واحد كفاية سنة يعني واحد شري تشاينا يو راش تشاينا waxay ballan qaaday haday cunaqabateen ku sameeyso inay buuxin doonaan maadaama isku mid yihiin halkaas waxa taagan Iran oo fursad la-eed oo helaysa meel waxa jooga North Korea adduunku ma ahan in NATO kaliya waxa jooga Afrika ka soo wada jeesatay gabi ahaanba oo raadinaysa dal cusub oo xiriir dhaqaale la yeelanaysa fursad ay u tahay waxa jirta dalka Carabta oo niyad jab ku dhacday hadda Sacuudiga ugu sokaysa oo xaliif la ahaa 100 sano Mareykankuna uu ka difaaci waayay Dronski uu ka difaaci waayay ayna filan waayeen because waxay ahaayeen military ba ka dhaxeeyay marka la soo weeraro waxay idin difaacaan waxa jirta okay markii laga tago Turkiya oo dhaxdhaxaad sameysay siyaasadeeda ku dhigan dhaxdhaxaadka Ruushku wuxuu heli doonaa garab istaag aad u fara badan wax weyn uu gaarsin doonaa reer galbeedka laakiin saan hore u sheegay ba dadkuna ay ogyihiin Mareykanku kuma dhaco inuu tilaabo qaado macnaheedu ma ahan hadii Ruush iyo Mareykan ay dagaalamaan in Ruush la jireen طبعا Mareykan baa la jireenaa because at least diin ahaan markii la yiraahdo dhaqan ahaan markii la yiraahdo siyaasad ahaan waxay yani waxa waajib nagu ah dhinacaan anagu isleenahay inaan raacno marka talaabo inuu qaado ma laga yaabaa oo weerar kala qayb qaatay Ukraine ama difaacan ama awoodaas ma lahan Mareykanku wuxuu waa wuxuu ku James Bond iyo Ronaldo iyo waxa inuu sheego ma ahan xaqiiqada markay tahay awoodaas ma wada lahan wixii waxa weeyaan psychological buu dadku cabsiya markii Soomaaliya la soo weeraray aad waqti aad yareen ciidid dagaalkii عرفتنا واحد ترى والله أمريكا ترسل 2 رب وخلاص تخلص الصومالي لا رامبو ولا دريا بكا الصومالي أول ما نسا مركز الصومالي مركز عيدين كلمة تقالمين واحد عند مريكان كي إن لا تصوّح حسن أهان بعد كده وحو عرري إنه سنسيع عبوبين waa maasantahay professor oo ku soo laaban doona daawadayaal toos waxa u daawaneysaan tabinta tooska oo aan ku eegayno xaaladda ka aloosan dalka Ukraine iyo waliba dagaalka culus ee ka socda wadankaasi gobol ka tirsan kadib markii ciidamada Ruushka ay weerar ku soo qaadeen isla markaasna ay ku ekeeyeen goobo dhowr oo ka tirsan wadankaasi gaar ahaan gobolada xuduudda la wadankaasi wararkii ugu dambeeyay oo saacad soo taray waxay sheegayaan in gobolada dhowr ay ka soo gudbeen ciidamada Ruushka kuwaasi oo hadda haysta meelo dhowra waxaana sidoo kale jira xarumo dawladeed oo duqeymo culus ay ku socdaan oo ciidamada Ruushka diyaaradahooda dagaalka ay duqeynayaan gaar ahaan eelaboorada iyo waxay duqeynayaan goobaha hubka lagu kaydiyo ayaa sidoo kale kamid ah iyo xarumo kala duwan waxaana marar qaar wararkay sheegeen in gantaalo ay ku dhacayaan caasimadda dalkaasi Ukraine Kiev iyadana shacab fara badan ay ka qaxayaan wadankaasi waxaa la arkayaa garoomada diyaaradaha iyo goobaha basaska laga raaco iyo gawaarida dadweynaha meelaha goobaha laga raaco oo aad dadku ay u buux dhaafiyeen isla markaasna cabsi xoogan ay u muujiyeen xaaladan ayaana aloosantay markii saaka xilli hore oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in dagaal culus ay ku qaadeen wadankaasi isla markaasna go'aan ay ku gaareen Vladimir Putin madaxweynaha Ruushka ayaana ku goodiyay in iscidii isku dayda inay hor istaagto in talaabo sidoo kale ay ka qaadi doonaan wadamo badan ayaa laga cabsi qabaa in ay dagaalka ku soo biiraan isla markaasna ay qayb ka noqdaan saacad ayaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ukraine iyo waliba xaaladda ka taagan Professor Shaafici aan ku laaban doonaa Shaafici waxaan ognahay Ukraine waxay ka tirsan tahay NATO ayay ka tirsan tahay ururka NATO ayay ku biirtay ma lihi karaa NATO ayay eersatay taasaana keentay in dagaalkan maanta lagu soo qaado wadankaas oo muddo nabad ah aad iyo aad sidaan marka hore ku bilownayba waxay aadsatay NATO oo waxay ugu soo gabadeen waxa lagu indhasaabay caawimaad zaid oo la siiyay reer galbeedku waxay yaqaanaan air condition wax la yiraahdo markii caawimaad lagu siiyo condition baa lagu xidhayaa conditionka lagu xidhaa waxay ahayd inay farageliso arrimaha siyaasadda Ruush oo ay Ruushku sheegeen ay Ukraine in badan ay inkireen inay faragelin ku sameeyaan siyaasadeeda ay basaasaan militarigeeda waxaas marka way aadsatay طبعا haddana waxba uma qaban doonaan way siin doonaan dhaqaala hadduu dagaalku sii socdana طبعا waxa u banaan kaliya inay jabhada noqdaan
ilaan iska uma babacdhin karto hadda waxa la soo galay dalkii baa la soo galay magaalada caasimada waa laga carraya laakiin markii la yiraahdo jabhadeen inay iska celiyaan raashka waa laga xoog badnaanaya because Ukraine waa dal awood lahaa dagaalka yaqiinay markay Soviet ka mideen ma dal ciyaaraya ma aha laakiin 200,000 in laga horgeeyo 800,000 way baabaayaan dhuxul baa laga dhigayaa laana waxaan ogeen wax naxariis ma yaqaano waa xogaa yar dagaal sida Tatarka kale u dhaqmaa raashka iyo Chinese-ku dagaalkooda naxariis ma dagaal hatta infantry gelin hatta haduu duqeyn iyo laga yaabo diyaaradaha iyo waxaas inuu dhulku dhigi kara laakiin waxa jirto awood la isticmaalo hada nuclear-ka badanaa lama isticmaalo afku baa laga sheegaa laana khatar buu keenayaa hubka qaar hatta lama isticmaali karo okay waxa kale oo hadda soo galaya oo hadda la filayaa hadii Ukraine dhibaato badan ay shacabkeeda ay la kulmaan oo isku day wadanka gabi ahaan in la burburiyo maadaama sida aad sheegtay inuu Ukraine ay nuclear haystaan ma laga yaabaa inay adeegsadaan wallahi uma maleynayo nin nuclear haystaan wax u dhow bay haystaan laakiin nuclear ma haystaan waqtigii Soviet-ka waxa la dhahay dhowmihii baa xagga yaala way beynowday waa iska propaganda reer galbeedku ay sameeyaan ma haystaan wax cadeena looma hayo laakiin hadda waxa la filayaa kale aad looga baqayaa Shiinuhuna inuu qabsado Taiwan hadii walacan sii socdo usbuuc baydan la gaarin inuu ka faa'iideysto way dhawaanahan waxa jirtay tension aad u xog badan marka adduunka dhan buu saameyn doonaa oo isbedel baa dhici doona way markaan eegno NATO aan ku laabano maxaa tallaaba ay NATO ka qaadi kartaa Ruushka tallaabadan uu Ukraine uu ka qaaday dagaalkan uu hadda ku qaaday shirka haddaan hadda la fadhin daqiiqada kadib waa la fariisanayaa dabcan shirkaas waxay sheegeen inaan cunaqabateen hore loo aragoo la maqal taariikhda inay ka qaadi doonaan gabi ahaanba waxay joojinayaan dhaqaalihii ay lahaayeen markaas waxay u dhoofiyaan waa Yurub dhowmahooda sidoo kale dhaxmar Ruushka waa u dhamaanaysa dagaalka ma sii wadi karo dagaalka lama wadi karo dhaqaale la'aan ayaa go'aya waxay kaloo fariisinayaan dhaqaalaha ay leeyihiin oo yaala raashka laakiin hadday ku dhawaaqaan noocaas macnaheedu xataa dagaal horta ma soo gali karaan hadday ku dhawaaqaan taas raashku kama aamusayo meeshiisa ma fadhinayo I'm sure waxuu ku sameeynaya waxaas maxaa ka dhalan doonaan ayaan garanaynin because raashku ma ahan dadka ciyaarayo in lagu sameeyo dhaqaalihiisa in la xanibo dhumaha dhaxmaran la xanibo okay waxay u qaadanayaan dagaal marka North Korea way joogtaa waxay noqonaysaa adduunku inuu qalalaasa galo waxa aan la mahadin doonin markuu dagaal sidaan oo kale adduunka ka dhaco ama uu ka qarxo saameyn xoogan ayaa ka dhasha sida hadda sheegtayba oo adduunka socodkii wax badan ay xirmi kara saameyn inta leeg ee dhaqaalaha adduunka oo dhan uu ku yeelan karaa dagaalkan Ruushka uu ku qaaday hadda intaan halleen wax yar ka hor qamadigi ugu daraa waxa la cuno ugu badnaa ayaa kacay shidaalkii waad ogeydeen marka annaga meeshan aan joogna ayay noogu imaanaysaa qof kastoo adduunka jooga ayay saameyn ku yeelanaysaa waxa laga yaabaa inay dagaal saddexaad uu adduunka ay muashir noqoto laana waqtigii Syria ay socotaa laga cabsanaya hadda waa dagaalkii meeshu waa NATO iyo Warsaw Ruushna hadda wuxuu yiri wax dib aan u laabanayno haysana wax do alternative wadan loo daayay ma jirto yiri marka maadaama uu Putin saa u hadlayo dadka beenta yaqaanana ma ahan waxaan hubaa inuu ka dhabeynayo laakiin haddana waxa jirto istiraatiijiyada dagaalka markan oo kale inta qofka cadowga ay biso inaad joojiso hadduu taas isticmaalo adduunku wuu badbaadaya taasaan u wanaagsan raash u wanaagsan caalamkan u wanaagsan cadowgaaga intaad jibiso suxul u jibiso dalka aad infrastructure-kiisa dhulka dhigto aad kontonkan sano soo kaban garay bacdiyada tiraado waxaan u fariisanayaa wada hadal that will be okay laakiin haddii kale waxay ku nagu yeelanaysaa cawaaqib xumo aniga adiga fadhina waxa la waadaya xataa waxaan la tabinayaa la waayaya adduunkan waxaan ku noqonaynaa yani waqtigii hore oo waxay noqonaysaa inaan qoriyo gaaskan la isticmaali lahayn qoriyihii baa lagu noqonayaa iyo dhuxushii وما صدق الشافعي وكوجو لابن دونا waxaan daawadayaal toos nagala socotaan TV-ga Somali Cable tibinta tooska ayaa daawanaysaan oo aan ku eegayno xaaladda wadanka Ukraine iyo kadib markii dagaal xoogan uu ka qarxay labada wadan ee Ukraine iyo waliba Ruushka kadib markii saaka aruurtii ay ciidamada Ruushka ay weerar gantaala iyo waliba dagaal infantry ay ku soo galeen gobolka ka tirsan wadanka Ukraine wararkii ugu dambeeyay ayaana sheegaya in wali la maqlayo gantaalo culus oo ku socda wadankaasi iyadoona caasimadda dalka Ukraine ee Kiev lagu soo waramayo in dadku ay ka barakacayaan isla markaasna ay ka cararayaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan wadankaasi waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka oo meelo dhowr ah uu ku fido iyadoona
xarumaha kala duwan ee dowladda Ukraine ay leedahay oo duqeymo xooggan uu ka socdo ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Ukraine laakiin warar soo baxay waxay sheegayaan in askar fara badan ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi isla markaasna ciidamada Ruushka ay duqeymo la bartilmaameedsadeen xarumo dowladeed oo dowladda Ukraine ay leedahay haddii aan eegno war hadda soo dhacay ururka midowga Yurub ayaa hanjabaad culus u diray Ruushka kadib weerarkii Ukraine waxaana midowga Yurub ay sheegeen in Ruushka ay wajihi doonto go'doomin aan horey loo arag sabab la xiriira weerarkii cuslaa ee saaka Ukraine ay ku qaadeen waxaa la saari doonaa ay midowga Yurub yiraahdeen cunaqabateyntii ugu xoogganeyd uu ku soo rogi doono waxaana sidaas yiri madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururkaasi Joseph Borrell tani ma ahna ayuu yiri su'aal ururo tanina ma aha uu yiri su'aal ciyaar ah awood diblomaasiyadeed tanina waa arrin nolol iyo geeri u dhaxaysa iyo mustaqbal bulsho ayuu yiri madaxa guddiga midowga Yurub waxa uu kaloo dhinaca kale ka hadlay oo uu sheegay in xiraad cusub ee dhanka Ruushka lagu go'doomin doono shir degdeg ah oo ay yeelan doonaan waxaan wiiqi doonaa ayuu yiri aasaaska dhaqaalaha Ruushka iyo awoodda ay leedahay in ay wax ku horumariyaan waxa uu sheegay in cunaqabateyntan weyn ay beegsan doonaan qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha Ruushka lana xanimi doono suuqyada Yurub iyadoona sidoo kale la hakin doono hantida Ruushka ee midowga Yurub xayiraadan waxa loo naqshadeeyay ay yiraahdeen in dhaawac xoogan ay la gaarsiiyo danaha iyo awoodda Ruushka bartilmaameedka waxa lala bartilmaameysan doonaa ayuu yiri midowga Yurub sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi oo Ruushka wadankaasi uu ku qaaday waxaana uu sheegay in weerarka Ruushka uu ku qaaday dariskeeda ay xadgudub tahay isla markaasna lagu xadgudbay xeerarka caalamiga balse sidoo kalena lagu xadgudbay mabaadi'da iyo wada noolashaha ee bini'aadamka ee caalamka waxaan inta ku daray in midowga Yurub ay diyaarinayaan kaalmo degdeg ah oo la siiyo Ukraine iyo waliba howlgal daadgurayn ah oo ay qayb ka tahay in dhaqaalaha ururka laga soo qaado goobaha ay waa dadka dadweynaha in laga soo qaado goobaha ay saameeyeen weerarada waa qoraal goordhow ka soo baxay midowga Yurub oo hanjabaad culus loogu diray wadanka Ruushka Professor Shaafici aan ku laabanaya arrintan midowga Yurub hadda ka soo baxday maxaa kaaga baxay iyo tallaabooyinka laga qaadi doono Ruushka ee la xiriirta iyo cunaqabateynta nooc ay tahay oo lagu soo rogi doono horta warkaas waa si ogeen inay doonaan waan si ogeen inay cunaqabateyn saari doonaan dhaqaalaha iyo xoolahooda yaalla halkaas waxaad si ogeenna waxba sheegi mayso mar hadday go'aankii gaadhaanna waxaa ka dhalanaya inuu isaguna retaliation sameeyo isaguna uu ka arguto Ruushku wuu ku talagalay ilaa 30 sano aanu diyaar garoobeenu yiri Putin 30 sano aanu sabraynay 30 sano dulmina lagu hayay 30 sano aanu diyaar garoobeynay marka any consequence diyaar baanu nahay mid kale waa dad resilience ka Ruushku inkastoo isku dhaqaale iyo dhaqan siyaasad aan ahayn waa dad resilience marka waxa ma soo kordhin doonto in waxay kaliya awoodaan inay siiyaan caawimaadda la siinayo Ukraine uma dhigamto in laga dhigo barakacayaal Suuriya oo kala laga dhigo dalkaas hadda waa dalka labaad oo ugu weyn Yurub wada dhaqaalihiisu amnigiisu aad u wanaagsanaa marka waxa la dhihi karaa waxay dulmi ku sameeyeen shacabka reer Ukraine oo qaxi doona la baabi'in doona qaxooti noqon doona ayagoo sharaftooda iyo awoodooda inay ku soo bandhigaan doonaya ayaa waxay dulmi ka galeen reer galbeedku NATO shacabka Ukraine waxaana lagu indhasaabay deeqdan balaayiinta la siinayo si awoodda loo tuso Ruush dabcan waan huba hadalkan aan sheegayo waana record waan huba inay ka shalaay doonaan shacabka Ukraine lana garan doona siyaasadda reer galbeedka inaan la isku haleyn doonin inaan la isku haleyn karin adduunka sidaan ognahay xulafaysi waaye markay laba wadan ay dagaal uu ka dhaxdhacana wadan walba meel buu raacaa diblomaasi sara tahay wax badanna kala socda arrimaha caalamka Soomaaliyana dabcan diblomaasi ay ka soo noqotay waana tahay haddana markaad eegto wadankeena Soomaaliya inkastoo uu yahay wadan iska maartay awoodiisa ciidan iyo capacity wadan inuu caawiyo aysan aad u hoosin diblomaasi ahaan Soomaaliya maxaa is leedahay wadankee ay gacan siin doontaa oo is leedahay ama haddii hadal ama war saxaafadeed uu soo bixi doono way taageeri doontaa ama dhinac way raaci doontaa maasanid arrintan qays waa in aad loo sheegay muhiim u tahay hadda waqtigan hadda aan joogno madaxweyne Farmaajo siyaasadda arrimaha dibadda waxa laga hagaa madaxweynaha xafiiskiisa waqtigii madaxweyne Xasan waxa laga hagayay arrimaha xafiiska madaxweynaha waqtigii Siyaad Barre Allah yarxamo waxa laga hagayay
weli wasaaradda arrimaha dibadda xor uma noqonin sida caalamka inay ayatiinka dalka kama hadlayo farmaajo markan oo kale waa arrin waxa weeye national way waa saad sheegtay waa sax inaan security ahaan aan laakiin waxaanu nahay dal inkastoo dalkanaga aanan awoodiisa aanan gacanta ku haynin Amazon lagu qoodiyo dalkanaga oo aan doonaynin inaan wax qabsano laakiin haddana waxaanu nahay dal waxa muhiim ah markan oo kale in wasaaradda arrimaha dibadda ama dadka khubarada in madaxda imaanaysa ay ka dhaadhiciyaan inaan power of balance sameeyno aan hal dal kaliya aan ku xidhnaanin laakiin aan dalal badan la yeelano xiriir marka hadda waxa soo bixaysa taban bariga ayaa soo baxay waan soo baxay taban awood jirta weeyaan raashka rag badan oo diblomaasiyiin oo aniga aan isu dhaweyn waxay naga dalbadeen hadda Soomaaliya xiriir la yeelato 6 bilood annaga iyo China waxaan ballan qaadaynaa dhaqaalaha Soomaaliya inay isku filaato inaan sameeyno kaliya noo soo dira wasiirka arrimaha dibadda ama official marka saalay waxa la isugu tagay ayadoo shir la tagay bas aan u tagnaa intaan ixtiraamnay xaq waxaan u leenahay Mareykanku si kasto musaacado oo noo siiya haddana arrimaha naga dibadda inuu control waa ceeb halkaas waa qalad okay Mareykanku wuxuu nagu hayaa xogaa kaalmana siiyo wuxuu go'aamiyaa hatta istiraatiijiyada wasaaradda intaan qoranayno waa xaq waan ka xumeynaa saayidado because waa dalkaygi inaan shacabku sheego istiraatiijiyada ay dalka ku soconayaan wuxuu nala joojiya nin halkan fadhiyay oo senator wuxuu sheegay dastuurka markaan bedeleyno waxa hadii aan qodobka inaan bedelada macna fursad maamul goboleedka iyo iska hor imaanshaha wuxuu la joojiya marka Soomaaliya waxa u haboon inaysan midna la jirin hadii aan dhinac tagayno dhinacan kuwan faragelinaya noo dhaanta laakiin inaan Mareykan kaliya ku ekaanin oo Europe ku darro UK aan ku darro France ku darro markaas waa laga heebisanaya daliil baan siinaya marka wax cad oo Soomaalidu fahmayaan abtidoon waa taqaanaa madaxweynihii hore Djibouti markuu joogay France Djibouti waxa la gumaysan jiray waa la qoodin jiray kadib waxa imaaday Ismaaciil Umar Geelle markuu imaado wuxuu isticmaalay waxay diblomaasiyiintu garanayaan loo yaqaan power of balance in la isbarbar dhigo awoodii France kaliya inay la barbar dhigo Mareykan buu yeeray 200 milyan buu ka qaatay markuu u yeeray haddana wuxuu u yeeray China wuxuu ka qaatay lacag Mareykan iyo France waxba kuma sameyn karaan wuxuu u yeeray okay hadda waxay bilaabeen dal walba inuu tixgeliyo oo ula dhaqmo annagu marka haddaan sameeyno sidoo kale waxay fahmayaan taban power of balance waa saddex shay waa military-gaaga dhaqaalahaaga iyo alliance-ga aan Soomaaliya waxaan leeyahay diblomaasi ahaan hal kale ma jiro waa in alliance-ga naga badinaa marka waa in Mareykanka dhankiisa la raacay noqonaysaa maadaama Soomaaliya horay midowga Soviet ay u kala guureen Ruushka uu kamid ahaa Ruushka uu ahaa in Ruushkan lagu tiiriyay Soomaaliya xataa markii dagaalkii laba jeer baan soo galay laakiin markii la yiraahdo dhaqan dhaqaalaha iyo xataa diinta dhinac walbaba inkastoo hadda masiixiyiin waan isu dhownahay taban waan isfahmi karnaa saasoo tahay in ay ku ekaana maan waxaan ka wadaa annaga dadka aan xulafo laga yeelanayno ma ahan Mareykanku inay noo yeeriyaan wax walbaba hadda Ethiopia way diiday maanta Ethiopia Mareykanka ee wuxuu dalbanayaa inay wada hadlaan Ethiopia diidays in yar bay sabreen yani waxa la yiri fulayow guul ku dhaweeyda marka dawladda hadda joogta ama ta imaanaysa ama diblomaasiyiinta waxaan ka codsanayaa in power of balance alliance-ga naga la kordhiyo lana qasbo shacabka cid walba ay tiraahdo waa in faraha laga la baxaa arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda lagu saleeyo labada shay dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda dalka markaas marka diblomaasiyadana hadda wasiir walba markuu imaado in adeeradii buu keenayaa baasaboorka diblomaasiyadda siinaya qofkii han waa la buul baa laga dhigayaa madaxweyne xasan waqtigiisii shariif ilaa hadda marka annagu waxaan ka dhimanayna waa arrimaha dibadda markaan dhahay wax weyn 48 safaaradood oo jirta ayaa waxay ka shaqeyn lahaayeen 26 wasaaradood oo jira dhibka jira dibadda laga xaliyaa dalka xiriir leedin hadda waan ku sheegay China iyo Russia inay diyaar leeyihiin mana diidi karaan nin diidi wala wasiirka jooga ama ku hore cid diidi karta ma leh annaga ayaa halkaas dhignay dadkan diasporada noo imaanaya because waa double citizen go'aan ma qaadan karo ilaa wuxuu ka baqayaa xagga wadankii buu ka baqayaa anigoo ixtiraamaya madaxda markay waxaan ka hadlayaa arrimaha dibad si ka soo mucaarad wahay shacabka Soomaaliyeed madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in arrimaha dibadda aanu badino alliance aan yeelanayno si kuwa hadda markaasuu Mareykanku dhaqaale badan siinaya markaasuu si fiican noola hadii kale weligeena waa lagu soo diriyaa jabhad baa lagu furiyaa Daesh kuwa ka daran baa imaanaya weligeena sana ku jirina